waxay ahayd sanad walba dad cusub inay yimaadaan hadda fiiriya safaaradan waxaan ku iibinaa idin sheegayaa oo sir ah waxyaabihii isku rigi jiray yaa meel dhignay ma fahmtay madaxweyne barnaamij isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray waxaa safaaradaha ku kasee mahor Washington wax ku yeelan weyn macnaheedu ma aha lacagtan looma baahnayn waa loo baahnaa lacag ay qadar nasiisay ayaa waxaa madaxweynuhu yiri lacagta qadar nasiisay yaa ay nagu deeqday aan safaaradeena dibadda meel u dhigno yaa ilaa inaanay naba siin lahayn baa dhici karin lahayd moogta yaa safaaradeena dibadda aan meel u dhigno halkan safaaradan ka iibsano haddii aan doonayno aan qadno